Shirkani waxaa shir lagaga hadlayay maamulada dejinta maaliyadeed iyo kobcinta dhaqaalaha dowladda hoose oo iska kaashadeen wasaaradda daakhiliga, wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda USDF ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirkani waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Ambassador Cabdifataax Siciid iyo isku xidhaha guud ee mashruucani Mr. Detri iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, xisaabiyaha guud ee Somaliland iyo xubno kala duwan oo ka qayb qaaday shirkaasi. Intuu shirkaasi socday waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca GBLG-ga Aadan Xasan, waxaanu yidhi daatada ay ururiyeen oo ku qoran bugaagtu wax dhaba guud ahaan ma aha. Shirkan foundationka waxaa la isugu yeedhay in daatada dhabta ah iyo committeeska ay ka bixiyaan waa daatadii iyagu ay ururiyeen. Daatadaa la ururiyey maanta waa loo fadhiyaa, waxaana loogu fadhiyaa oo ay maayariski u joogaan maanta. Sababta aan ugu yeedhay maayariska waxay ahayd mid maayar walba inuu ka dhab sheego waxa ka jira xaqiiqada dowladdiisa hoose. Maayarada qaarkood baa maqan laakiin beddelkood bay soo direen. Buuggaasi waxaa la rabaa inta aad fadhidiin hadhow toole waan maqnaayo ma garanaysaa halkan ay ka dhacday, soo cod mayso. Waxa maanta kuu gala diiwaanka ayaa abid kudaba socon doona. Sharciga waxa waa kontrabaan, waynu soo mara halka. Lacagtaas kabka ah ahmeedda ugu weyn waxa weeye waa lacag ay ka siman yihiin ummaddu. Sidii loo daadaji lahaa iyo kriteriyi la raaci lahaa kulley waa wax idinku aad ka doodi doontaan waxyaabaha maanta ay ku jiraan. Marka faceka ku jira halkan ee daatada la soo dhigay kulley idinku dan dib baad ugu noqon doontaan waa labada arrimood, waa 10% iyo 20%. Waa labada lacago annagu labadaba MT-ga kastamku markuu qabto waxaa markaaba loo gudbiyaa kawnada. Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay maahiradii ka soo qayb galay iyo xubno kala duwan, waxaana yidhaahdeen meeshan waxaa isku madaaxan sheekh dan imika gudoomiyi leeyahay waa sax, sheekh waxay ka tirsan tahay jogeer, berbera waxay ka tirsan tahay muradijaan, soomaaliya la shaqeynayna mase soomaaliya la shaqeynayna wadamar kaleen meeshan. Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Ambassador Cabdifataax Siciid oo halkaasi ka jeediyey hadallo la xidhiidha horumarka mashruucani iyo waxqabadada kala duwan u tari doona dowladaha hoose. Waxaanu yidhi waxaan runtii soo qaadanay bisha 19-keed insha allah bishan sheekh magaalada sheekh Cabdulahira oo Jimca inay runtii maayarada halkan ku kulanno iyagoo inputkooda runtii wixii laga bedelaya wata. Waxaanan jecelnaa insha allah kaasina final reportkiina noqda iyagoo technical groupkooda mid soo magacaabanaya. Waxaanu la shaqayn doonaa Minister of Finance-ka iyo Minister of Interior iyo Minister of Education-ka intaas oo wada socda iyo maayarada oo inputkaasi noqda kii ugu dambeeyay mid walbana laga saxiixi doona inputka ugu dambeynta hadduu haa bisha 19-keeda oo maalin Jimca. Marka waxaan jeclahay taariikhda runtii ay Cismaan Axmed Cismaan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.